waxaa xiiso leh oo si gaar ah loo dhaadan karaa in mar walba uu farqi da'eed u dhexeeyo lamaanayaasha. bilmatal, oday caddaan ah iyo gabar madow, ama wiil madow iyo islaan caddaan ah. tolow ma wax shil ku dhacayba mise xaal waa sida badankeen ay u maleeyaan? malindi waa magaalo dacalka ku haysa badweynta hindiya oo ka tirsan gobolka xeebta ee dalka kenya. malindi waa magaalo dalxiis qurxoon oo caddaan u badan. talyaani ay sanad walba bilaha kor kusoo qulqulaan si ay isugu diiriyaan cadceedeeda uguna mushaaxaan xeebteeda waxay qurux qabta lagu indhadaraandarayo. qiyaastii xeebtu waa aagga ugu quruxda badan ee magaalada oo dalxiisayaasha soo jiita. maraan galab casir liiqah tamashlo aaday waxaan la cajabay sida ay xeebtu nadiif u tahay oo looga ilaaliyay qashinka ay ugu horeeyaan bacaha iyo caagga biyaha lagu cabo. dhanka galbeed ee xeebta waxaa ku safan maqaayado iyo hoteelo lagu daleeyay dhir qurxoon oo indhaha u roon. haddii aad warwareegto magaalada dhexdeeda iyo xeebtaba u fiirsi badan kaagama baahna si aad u aragto lamaanayaal caddaan iyo madow ah oo gacmaha is haysta. waxaa xiiso leh oo si gaar ah loo dhaadan karaa in mar walba uu farqi da'eed u dhexeeyo lamaanayaasha. bilmatal, oday caddaan ah iyo gabar madow, ama wiil madow iyo islaan caddaan ah. tolow ma wax shil ku dhacayba mise xaal waa sida badankeen ay u maleeyaan? magaalada markaad dhex socoto waxaad hareeraha jidadka ku arkaysaa in aanan dhulka dhirta lagala baqaylin. geedka meel walba lagu tallaalay oo aan si sahlan u aqoonsaday oo magaalada qurxiyay waa geed hindiga oo dadka qaarna ay geed tallaal ama mirimir u yaqaanaan. haddii aad tahay qof sidayda oo kale xamar ka yimid oo meeshii dabaq laga dhisayaba dhirta unuunka la jaro, waxaad malindi ku majeeranaysaa geedaha aadka u cagaaran ee magaalada lagu bantookhay, ama dheh ay reer malindi magaaladooda ugu roonaadeen. bal daawo, soo wax isha iyo laabtub u bogaan ma ah nabi haa. taariikh ahaan malindida casriga ah waxaa la aaminsan yahay in ay kasoo askumantay boqortooyadii malindi ee jirtay intii u dhexaysay qarnigii 9aad ilaa kii 15aad. waayadaas waxay ahayd xarun dhaqan iyo ganacsi oo isku xirta mustarada Soomaalida, Masaarida, Carabta, Bershiyaanka iyo Hindida. maadaama magaalada dadkii mar soo xukumay ay ka mid yihiin Carab sida magaalooyinka kale ee xeebta ee Kenya laga arki karo, malindi waxaa ka muuqda astaamaha dhaqanka muslimka iyo kan mujtamaca Carabta. dadka degan magaalada badankoodu waa muslim. gaadiidka loogu isticmaalka badan yahay malindi waa mooto laba lugaale iyo mooto bajaaj. goobaha taariikhiga ah oo haddii aad tahay qof taariikhda iyo degalada qadiimiga ah jecel ay tahay in aad indhaha ku soo aragto, waa taalada Vasco da Gama Pillar oo xeebta badweynta Hindiya iyadoo aysan waxba u dhaxaynin. taaladan waxaa loogu magac daray oo sanadkii 1498 dhisay dhulmareenkii Boortaqiiska ee Vasco da Gama oo waqtiyadaas isaga oo sahan ku marayay xeebaha Afrika ku hakaday Malindi. maamulka magaalada ayuu xiriir ganacsi la galay
sida ay qoraalada taariikheed xusayaan waxaa magaalada kasii raacay daliiqaan majaraha dhoofkiisa ku raawiya jihada waqooyi oo ay ka xigtay halkii ay u socdeen ee Hindiya. taariikhyahanadu waxay sheegaan in markuu Vasco da Gama Hindiya kasoo laabanayay ay soo dhinac mareen Muqdisho oo markaas ay ka talinaysay boqortooyadii Ajuuraan. sida uu xusuus qorkiisa ku sheegay Badmaax Alvaro Velho oo la socday maraakiibtii da Gama, Muqdisho waxay ahayd magaalo weyn oo leh guri ka kooban 4 ilaa 5 dabaq, qasriyo waaweyn iyo masaajidyo ay minaarado qaab dhululaba leh ay ka garab taagan yihiin. magaalada waxay kaloo leedahay madxaf yar oo dalxiisayaashu ay tagi karaan. madxafka waxaa yaala alaabo ka tarjumaya taariikhda dadka Malinda degan, dhaqamadooda iyo diimahooda. maadaama ay Talyaani badan magaalada degan yihiin ama dalxiis u yimaadaan, waxaa Malindi mararka qaar lagu naanaysaa Talyaani yaray. maqaayado badan oo cunto Talyaani iibiya ayaa magaalada ku yaala. cuntooyinka kale ee mudan in aad tijaabiso waa kuwa Sawaaxiliga oo aan u badinayo inaad ka heli doonto. Malindi waxay caan ku tahay filooyin isla adeega hoteelada caadiga ah bixiya, laakiin aad ka helayso jawi degan, beero qurux badan oo barkad dabaal ay ku dhinac taalo, iyo daarad aad habeenkii ku fidsan karto oo dayaxa iyo xidigahana ka daawan karto.
haddii aad malindi dalxiis iyo nasasho u tagto beerta shimbiruhu waa madhaafaan. Falconry of Kenya waa beer lagu hayo jaadad kala duwan oo shimbiro ah oo u badan galayr, guumeys iyo gorgor. beerta waxaa kaloo lagu hayaa masas kala nooc ah. waxaa la ii soo jeediyey in mas la igu yiri sun ma laha luqunta la ii saaro oo aan isku sawiro. yaah 9 geedii ayaan gadaal u booday aniga oo niyadda kale ninkii barbaarshay baahal nool ka baxsay ama boqnogoy.